bismillah asalaamu calaykum kus hodhowa muuqaalkan waan salaamayaa meelbaa dunadacaalaa ka joogtaan muuqaalkan waxaa uga hadli rabaa sidee ku ogaan kartaa biyahaaga inay guri ku jabeen iyo in kale hablaha marka ugu horeyso oo ay foosha dareemayaan biyuhu goormay imaanayaan mawaxay imaanayaan foosha ka hor miyey imaanayaan macnaa namarkii foosha markuu qabto ka hor miyay imaanayaan miso kadib ayay imaanayaan biyaha ee foosha ee ah calaamada ugu horreysa ee foosha skalarkoodu waa sidee goormo ayay soo baxaan ayaan muuqaalkan uga hadlayaa fadal muuqaalka leegsaara siina sheer gareeya aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin biyaha imaada xilliga foosha ee ah calaamada ugu horeysa ee foosha lagu ogaado biyahaasi waa biyo kalarkooda uu cad yahay wax shiir ah ama ur ah midna malahan biyahaasi waxay imaan karaan markii nabarku foosha gabadhu qabto ayay imaan karaan amaba ka horba ayadoo nabariyo midna isku arkin ayay gabadhu arkaysaa wax dareeraa oo kasoo dareeraya ayay arkaysaa markaas waxaas way kolorkooda fiirinaysaa sidoo ale inwaaas yiiin wax shiiraya ayy firinsa adiwaaas kalarkoodau cad yahay uusa shiirynin bai ale biyaasgabaha mark istaagto oo kliya aysoo baxayan biyaa lagu ogaad foosha mar gabaha istaagto aysoo baxayan laakin hadiay gabadha fariisato biyahaasi ma ahan biyo soo baxayo marka biyahaasi waxay imaan karaan afariy labaatan saac ka hor bay imaan karaan biyahaasi oo biyahaasi markay saas u jabaan ma ahan gabadha inay hore ka dhalayso waxay ku xirantahay foosheeda dheerarkeeda ayay ku xirantahay habluhu way kala fool dheeryihiin wayna kala fool gaaban yihiin xanuun ma la dareemaa markay biyaha jabaan markay biyaha jabaan kahor intaysa biyaha jabin ka hor hablaha qaara xanuun dareema qaara biyaha ayagoo weli jabinba ayay xanuun dareemaan marka taas habluhu way ku kala duwan yihiin mararka qaar dhacaanka wuxuu noqon karaa dhacaan oo casaana oo guduud yara xiga ayuu noqon karaa dhacaanka foosha ee lagu ogaado inay gabadhu hayso fooshii runta ahayd baaamijsoo gabagabe fadl muuqallsn seergarea wad maasn